sida u baxan nuurada iftiima sidii hilaacday mada indhaha u buuxinaayo asaga ugu horeeya hada sida u baxan nuurada iftiima sidii hilaacday mada indhaha u buuxinaayo asaga ugu horeeya abuur waxa tahay nadiifad quruxdaadu waa asluubta awooddaadu waa garaadka ammaantaadu waa xushoodka xilkaad sididdi waa aqoonta abuur waxa tahay nadiifad quruxdaadu waa asluubta awooddaadu waa garaadka ammaantaadu waa xushoodka xilkaad sididdi waa aqoonta adduunkiyo raaxadiisa aroos maaha himiladaada xulasho waa aragtidaada haddaad yaqbali lahaydna anoo ninkiray nasiibka aniga ugu mudan mudan gayaanka adduunkiyo raaxadiisa aroos maaha himiladaada xulasho waa aragtidaada haddaad yaqbali lahaydna anoo ninkiray nasiibka aniga ugu mudan mudan gayaanka iyo xareeda iimanka iyo maanka deeqo amumtiyo onka reeba hadaa sida riix udgoon iyo ibroobaad iyo xareeda iimanka iyo maanka deeqo amumtiyo onka reeba astaan waxaa tahay tilmaanta anshaxa ee dab suubanaanta waxaad duugtaa wanaagga waxaad abudhaa xumaanta gobnimo adigaa ku dhaata astaan waxaa tahay tilmaanta anshaxa ee dab suubanaanta waxaad duugtaa wanaagga waxaad abudhaa xumaanta gobnimo adigaa ku dhaata adduunkiyo raaxadiisa aroos waa himiladaada xulasho waa aragtidaada haddaad yaqbali lahaydna
anon inkirey nasiibka ana hey aniga ugu mudan mudan geyanka يقبلي لهينا أنا إنكري نصيب أنا هي أنيقا أقو مدن مدن جيانكا